soo dhawaada asxaabta qaaliga ah maanta waxaan idin hayaa barnaamijka kaftanka adduunka siyaasadda ku kaftameena maanta waxa aan rabnaa inaan kala fujino madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo nin la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah siyaasi caan ah oo ma aragtay siyaasadda ku dhashay asoo siyaasi ugu dhashay maanta waxaan rabaa inaan kala fujiyo soo dhawaada ayaan idin leeyahay Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha bismillaahir rahmaanir rahiim ma santahay ان هدينو وري مدح وشكح اي تي في بصبص سو دhow مدن عبد الرحمن مدحوينها Soomaaliya oo noo suurta gali weysay inuu qadka soo galo hadhow imo idin soo caawiyo ciyaarta sii wada marka waa ogtaa barnaamijka gaadlo Cabdishakuur waa barnaamijka surwaalka laga xaday iyo brofuuk iyo waa weerarka lagu soo qaaday laba sano bas bro gaad bogtaay marka saaxib arinta ka hadlayna maxaa kala ku heystaa meel aadi kara male qof saas yeeli kara male qof meelkan ka xira kii waxa badana kii horta I'm very xoog sorry wallahi waa ka xumahay aad iyo aad ugu xumahay xoogan ugu xumahay waxa ka dhacay meeshaas dilka iyo waxa sheegay sidii waxaas haduu leeyahay ninkaas anigu horta waxaas kuma raacsani laakiin hadda aniga barnaamijkan sababta aan u soo dhaxgalay labadiina waxay tahay inaan surwaalkaagi afariis aan ka hadlay iyo barfuunka horta dil iyo waxaas iyo dad igu waaweyn u taala anigu waxaan rabaa inaan idin dhexdhexaadiyo hadda madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo aan ma aragtay qadka soo gelina hadii uu imaqlayo mudane waa imaqshaa ayaa filaya si fiican ma imaqshaa اوكي هدي اي مقصد كان كهذا السروال بو كو هيستا ارنتاس انا كسو قربخدا جعلا لهن هلو مدنay madaxweynaha ish loo naga beeyay asxaabi Cabdiraxmaan Saxiib waxa uu maleeyahay inaad soo fududaatay oo ushan ku fududaato maya ma arko mana fududi hada fududahay waxa dib ugu dhaco soo ogtahay ba nin dul qaadan kara ma baahinba اوكي marka laga yimaado labadaas arin maxaa kala ku heystaa kaliya wuxuu salaamisad arkayseen reejaarihiisa qof kale ula hadlay ma jiro اوكي waan gartay waxa ka hadlaysaa tacsidii Allah u naxariistay Ali Mahdi Maxamed madaxweynihii hore ee Soomaaliya dowladka Cabdiraxmaan oo kula kaftabay laba dhir oo col oo baartay oo col kale oo Ali ana u kala aysan isku salaamayeen waagi dugsileed dadka col kala bis salaam dirin anaga marka nin col ka aba ka tahay kuma salaabayo dadka surwaala oo iga qaata leedahay soo ku salaabaa marka teeda kale surwaalka dadka laba jeer waa weydiiray oo hore telefoonka ka wacay wacda surwaalka meel ku sheegay oo ka weeyay surwaalka wuxuu yiri surwaalka ma arkin mana la socday meel kuma ogiyo nabsan waa maqlaaya hada wareysiga sii deyso waa og yahay waana la socaya اوكي نيو نينka telefoonka kala hadlay si walba uu la hadlay wax walbaana u sheegay niyo ninka waa diidan yahay inuu haayo waxay rasuulka waa hulfulf ku yahay ku madalo waa ka dheer yahay suunka rabta ku xiro ku mixirnaayo niyo iska kan surwaalka wuxuu yiri niyo surwaalka waa dheer yahay hulfulfna waa u dhaaran karaa surwaalkaas inaan aniga heenin niyo nin aan saaxiib ahaan jirno oo khayr leeyahay u dhiibay isagaana ku dambeeyay haddana asaga saaxiibo waay asaga ka raadsaday nin xooliis aragtiya ka dhaceysay marka Cabdiraxmaan barnaamijkan intaas ku eegay maanta wareysigan maadsanid asxaabta qaaliga aad iyo aad u maadsantiin page-ka follow gareeya barnaamijkan waa iska kaftan wax runa ma aha waa waxyaalo aan soo jarjaro isku soo aadi waaye ma ahan wax run ah aad iyo aad u maadsantiin saaxiibayaal soo dhawaada fadlan la soo deg abka Catch Taxi oo ka mid noqo macaamiisheena mahadsanid